baljo taageero oranaysa dagaalka halka Itoobiya ka socda ee iyaru soo gaaray Addis ee annagana durba qaxootigi la soo gaaray madaxiisi demagaalayo boorab la yiraahdo joognaayo durba ardaa walba ay hor fadhiyaan waxaan leenahay difaaca uu ka galay رئيس الوزراء احمد ابي احمد وكل قالي وحال لا اله الا هو كغوليهي تاغير بوخدان سينينا همبل يبان لنا الى ادمكي امده هلكا انتا ليك وا كال برييناي انو لا اله نو سو دينين هويغودا يا دوكسغودا يا دهوهودا انو ادايا لا برييناي ila u daamari ba kala neena ila u daa hoygoodiyo hadii la dhaarkooda ila u daa cidii hadii la raado kastaaba way ka xanuunsanaysay in milyoonaadka halka 150 milyan halka joogay ay qaxooti noqdaan ilaahay ma kibriyo ilaahay uu aqbalay insha Allah walaal taageero ku siinayna ambaliya ku siinayna ilaahay dabki Allah kugu guuleeyo salaam intaan soo fadhiisanay waa inta sultaanku ka hadlay waa waxina quseeya nabadda Itoobiya waa nabadeena balaayada Itoobiya ka dhacdaana ninka oo cidda u horeysa afka ku qaadanaysa waa inaga aad iyo aad baan ugu hambalyeynana inuu ku guuleysto Abiy Ahmed dagaalka waa ku guuleysanaya waa nin dhalinyaro ah oo nin toor ah oo waxa weeyaan gaalku markii uu horeeyay abaalgudkii nabadda u siiyay malaa siduu doonayo markuu socon waayayna xagga baa loo socdaa xagga baa la idiga soo wareeray xagga bariga dhexda ay waaban yaabnay baa wagaa naftiisi uu huray ee uu baxay ee dulba nabad maaragtaa ana arkano ilaahay hana kala qabooj hana guuleeyay Itoobiyada weyn ayaan anagu la danahay gobolka wuxigaanahay balaayo barxad wixii kulba ka jira dadka u horeeya ee asibtana waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxnay inuu ku guuleysto oo masiibadii dibi inooga celiyo aakhirkana ilaahay ha ku guuleeyo waan u hambalyeynana dawladda kiliga lafteeda waan u hambalyeynana nin dhalinyaro oo qoyaana oo qaali ah iyadana jooga oo isku mowqifiyeen aad iyo aad baan ugu hambalyeynana aad iyo aad baan ugu ducaynana ilaahu kuwaan sharkooda nagu soo celin baan leenahay salaam calaykum marka xigta waxa weeye soo fadhiiskayga maanta aan soo fadhiisanay haddaan hay salaadinta halka aan fadhiido laba sadan ay horeeyay ka hadlay halkan waxa weeye waa dhibaato ama hawl dhammaan geeska Afrika haysatay bay ahayd maantana weli sii taagan waa arrinta dagaalka Itoobiya runtii dagaal ku kooban qoomiyad aan ahayn dhammaan quseeya ummadda geeska Afrika dagaalka horta guud ahaan sii sar waxnaa runti aad iyo aad baan waxnahay markaan dib u eegno istoorka Itoobiya aan u eegno ee ahaa garaysa qoomiyadaha ee ciddii go'aansata madax bannaani inay afti gashaa ahay qolka sagaalaad sanad uu saan u fariinsa ku qoran in maanta lagu dagaalamo runti macnaheey laakiin ciddii wax ku cansatay waxa weeye wixii ku cansaday sida xeer ku yahay ama dastuur ku yahay inay u raacdo fiyaabay ahay wax ka midnahay qoomiyadahaas aan ka nahay ayaa ka midnahay runtii ayaa ka midnahay wax kale ka midnahay dadka ugu xiga dagaalka ugu xiga ka midnahay waxa weeye waxaan leenahay arrinta ayada aad iyo aad baan markaa ugu xumayn halkan maanta waxaan haystaa anaga qaxootigii ka soo baxay shawo iyo ka soo baxay baan haystaa wadarki doontaan sida u joogaan dhulka iyo dhibaatada haysta wadarki doontaan anaga inta raaba runtii nagu filan waxa ilaahay ka baryaynaa inuu intaa ilaahay horta naga joojiyo guryahooga ilaahay ku hakiyo waxaan leenahay dagaalka ka dhacay halkaasi ee waxa weeye runtii mid ku habboon maana ahayn haddii uu soo dhacay waxaanu taageersanahay Itoobiya weyn maanu ka taageersanahay Itoobiya weyn maanu taageersanahay runtii waanu taageersanahay inay magaraysa arrintaa ay ku guuleysato Itoobiya waa qabto sida xalay salaasa uu sheegay qabto la hadduu kala taato ciidan isku ma geyn karto
لكن waxa weeye distoorkii ko inay ku dhaqanto ayaa fiican u cidii baxsayadoo nabad ay baxdo cid kale maarmayna iyo kale inay kalmaana joogan ee in sa dagaal uu kala furfuraan runtii waa mid subxaana la weeye waxaan leenahay arintayada uu sidoo kale soo sheegana waan taageersanahay ee waxa kale ku baaqayna runtii anagu baaqayna xukuumada ee shacabigan laftiisa takray waxa weeye aan waa shacab Itoobiyaan weeye idan xaq bay leeyihiin ee deewaan goob dagaal dagaal baan runtii dugta ayaa dul hoganaya iyaga laftooda waxaan leenahay taakulaynta iyo gargaarida ee waxa weeye iyaga laftooda xaq bay u leeyihiin xukuumaday waxaan leenahay iyada xaqoo yaa la lumin ma leenahay ee waxaan ku soo gunaanadaya waxa weeye aniga ku hadlaya afka geeska ku hadlaya anoo ku hadlaya afka gobolkan ka soo jeeda ku hadlaya anoo afka dheerad ku hadlaya waxaan leenahay arinta iyada noqod kale celiyay nimankaas burburka dalka u horseeday waxa weeye waxa ku habboonaa waan ku bogaadinaynaa waxa weeye cid kasta oo xukunka gacanta ku hayso resursaar uu nimanka ka yahayna yeyn halumin carada iyo buuq iyo inaga lumin yaani dadka xukumeysa xaq ay leeyihiin yeyn inaga lumin waxa weeye waan bogaadinaynaa waxa weeye arinta iyada waxaan leenahay in Itoobiyaan dhexdeeda la isku daayo ayaan ku boorinaynaa waxaan ku soo gunaanadeena arrinta iyada ee waxa weeye anaga culays badan baana saaran waa baraha bulshada ka arki doontaan haddii la yidhaahdo waxa weeye wuxuu saaran yahay kalirka intaan ka degno wuxuu saaran yahay Soomaaliya intaan ka degno dhulkoo dhan buu saaran yahay runtii waxaan ku soo gunaanadeeya hadalka arrinta baadana soo fariisisay waa arrin aan u aragno inuu waqtigeega u taagan yahay waxa weeye Itoobiyaana waxa weeye nin walba halkiis Allah ku nabad yeelo dagaalkaasina waxa weeye in loo miirsado aan ku riilay ka rajaynayaa miir qab lagu dayo cilinta la celiyay nimankaasi laga celiyay waxa weeye magaraysay gobolada kala ama burburinta laga celiyay dalka waxa weeye runtii aad iyo aad baan runtii aan u soo dhaweynaynaa.